gudoomiyaha ganacsatada suuq leeyda hal la keeno wasiirka maaliyadu ha noo sheego anagaan dhexdeenaan kala badbaadno yaan ficil iyo xagga iyo Soomaaliya waa mid canshuurta ninkii ganacsi lahaa bixiya nin laga badiyaa ma jiro waa la wada degan yahay waa la wada joogaa waa qoronahay laakiin waxaan sugu waayay waxyaabaha halkaa ka dhacay inaan ka hortagaan rabi waxaa la yiri waayeel haddii warki la yeeli lahaa waraabo wuxuu cunoo ma helay in la isku jajawaabo magaalooyin la sheego oo canshuur la sheego oo reer la sheego oo xagga la aado waa ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay adugu marka haddaa xeerhoose aad u fiirsa kuma filnee oday soomaaliyeed haddaa tahay dadku markay wuxuu bilow balaayadu daamo la qabtay lama haddaba la qabto ma leh markay wax bilaabaan baa laga hortagaa farta waxaan u taagaa anigoo qoran inaan waxaan aysan dhicin dadkan soomaaliyeed meeluu joogaba waxbu wada leeyahay qof waliba waa og yahay dowlad ma shaqayn karto ciidan ma shaqayn karo baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin waxa la ysku hayaana hadda waxaan dhagaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda tii ka horeyso madaxda sare sheegtayna waa ogannoo jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho wasiirku markuu hadlay waxaan nidhi annaga arrintaas waa dhammaantay alxamdulilah haddana wixii shalay iyo maanta aan aragna waxa weeye in suuqii xiran yahay marka anigoo soo koobhaya guddoomiye ha loo yeero guddoomiyaha suuqleyda halkan u keeno ha ka hadlo ha sheego waxyaabaha ila wax walba wasiirku waa ka hadlay waa la sheegay waxa kaliya uusan wasiirku sheegino ayagu ay leeyihin dhibaatada ka mid tahay waxaa xataa nala ku qasbay bay leeyihiin thailand bariiskii uu ka keenay markuu yimi la yidhi lacag baa lagaa goynahayaa containerka lagu dhaqaya annagu containerka alaab baa ku keysan jirno ciddii lahayd baa qaadata markaad waxaa kala baxdo marka adugu soo dhaqo saabuun keeno ii dhaq waa dhib badan tahay waa mahadsan tahay laakiin waxaan u maleeyay tii kale tii aad soo waday inaad ku darsatay maadaama aad qornayday tii aad ku darsatay ah waxa weeye waa daynahayaa guddoomiyaha ganacsatada suuq leyda ha la keeno wasiirka maaliyaduna ha noo sheego anagaan dhexdeenaan kala badbaadno yaan ficil iyo xagga iyo Soomaaliya waa mid canshuurta ninkii ganacsi lahaa bixiya nin laga badiyaa ma jiro waa la wada degan yahay waa la wada joogaa waxyaabahaas xildhibaano waan iska ilaalino inaan soo qaadno waxyaabaha qaarkood waa nala kama filahayo inaanu u degno ilaa heerka hoose asalaamu calaykum internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.